داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيه هلا مغالا دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيال ميلك سدوني ذكا شوكتان كسر واذا مانتا ايو وارك اوغوا وين عياره شانل كينا وحن سوقا ضدو ناخبارات كوا وين اي مانتا عياره رونالدو مصر لما جوجي او يا جوجين كريه حدر وادر يي او بورتغال هاري كين او اسون وعدر يي عياره نعي كوي العياري عيب عليك ريال مدريد عيب عليك ريال مدريد وريه بارشا ما حاسين ويا شان مدريد وعصبتها هي وريه برشلونة وما حاسين مرض وقول ريال مدريد Barcelona oo dhulka ku jiiday Real Madrid iyagoo 9 gool ku garaacay kooxda kubadda cagta ee Real Clasicadii ugu horeeyay ee labada dhinac ay ciyaaraan oo Real Madrid lagu ceebaysay iyo waliba City oo iyaru ceebaysatay kooxda United markii ugu horeeyay abid ay ciyaarayeen oo ciyaaraan iyo qodob kale ayaanu soo qaadan doonaa oo ciyaaraha ku saabsan kala iibsigii baa ku jira iyo war kale oo muhiim ah waxaan soo gudbinta barnaamijkeena kan ku qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport oo shaqo yalla waralka gaar waxaad keliisan dharka sportiga iyo fashionka hadda saaxib channel ku cusubtay ina saaxib noos subscribe garayo si aad halkaan ugu hesho mar walba waqti wax walba ciyaaraha ku saabsan okay ba way yahay bal maanta iyo ciyaar waan arki doonaa iyo waxyaabaha ku cusbo masar lama jooji hal waa dhaliyo ugu halka gool buu ku imaamatay markii Portugal ay Serbia ku garaaceen 2 gool iyo 4 gool ahay wallahi Portugal balaaya u soo baxday ka warwaya Portugal murqweyn bay noqotay kor murqweyn dhalinyaro yar u soo baxday bariyahan maxay taadiga Carvalho gool dhaliyay Guardiola gool dhaliyay Ronaldo saddexayay Bernardo Silva ayaana ka afar dhaliyo Portugal bariyahan balaayay haystaayo wada laacibina Serbia bay ku garaaceen xalay goolasha ka gaar iya afarta gool iyo laba gool halka England ay afar iyo yar ku garaaceen Bulgaria Harry goal Kane ayaa dhaliyay xalay saddex gool xilli Sterling isaguna gool dhaliyo Raheem asagu gool kaba waa Ingiriiska Raheem bariyan wax kale noqdo ka war Ingiriiska ciyaaradad maqasho Raheem Sterling waa uu dhaliyaa saddex uu dhaliyay Kane iyo gool uu dhaliyay Master Sterling ay iyo uu xalay ku adkaadeen hatta Faransiisku waa imaamatay asaga Albania bay afar gool iyo gool ku garaaceen Coman oo gool ah Giroud oo gool ah Garis oo isaguna rigoor iska qasaariyay Coman baana mid saddexaad dhaliyay Ekone baana mid ka afaraad dhaliyay marka waxa ay ahaayeen kuwa ka ciyaaray xalay la ciyaarayo Romania caawo Malta bay la ciyaarayaan Spain iyo Ireland bay inuu ciyaaraya caawo Faransiis lan wayaano 10 habeenimo ruu dhibanba waliba Italia iyo Finland bay inuu caawo ciyaaraya 10 habeenimo ruu dhibano Azuri bariyahan waa kacsatayo khatar badan ayay ku soo baxay yani waxa uu noqday ama Azuri noqdeen kuwa khatar badan oo bariyahan guulaha bay aad u wadaan oo dhanka dumarka Arsenal iyo Samba ciyaaraya Liverpool iyo Ridba ciyaaraya waa kuwa gabdhaha xataa Chelsea gabdhahoodu Tottenham bay la ciyaaray war waa caawa derbiga gabdhaha ee London haddii aan hor u sii raaciyana gabdhaha Manchester City iyo gabdhaha kooxda United ayaa markii ugu horeysay abid ciyaar isaga hor imaaday ciyaaraha kana waxaa hal gool ku adkaatay kooxda kubadda cagta gabdhaha Manchester City ba ku adkaaday goolka kaayo gabadha lagu magacaabo Carolina Weir ayaa bannaanka darbad xoog ka dhalisay markii ugu horeysay taariikhda Manchester derby ay ciyaaraan dumarka City iyo dumarka United marada waxaa laga riday kuwa Unitedeska ahaa yaani ya oo waa laga badiyay Manchester United dumarkoodi waa laga badiyay City ba ka adkaaday inkastoo City ayuu waqti dheer yaani uu ciyaaray kuwa Manchester United ba waa yara cusub yihiin ya haddase faris derbigii ugu horeeyay abid dhexmara dumarka Manchester City iyo dumarka Man United waxa hal iyo ku adkaaday kuwa Manchester City xil uu daawanayay Ole Gunnar Solskjaer markaas uu leeyahay sorry war maxay tahay baryahanu war ma ragii City waxay garaacayaan United gabdhihii City waxay garaacayaan gabdhihii United war maxaa nagu dhacay bay leeyahay United war yahay soo tashta Real United oo soo tashta magaaladu baryahan war waa bluudayo magaaladu sky blue isku bedeshay yaani Manchester red bay ahaan jirtay waana kuu ku xoog badan oo koobka badan ku qaaday laakiin baryahan awoodu nimanka Manchester la wareegay hore Sheikh Mansour seelayayaa gabdhiisii wiilashiisii waxba laga qaban karay way iska garaacayaan baryahan kuwa United wiilashoodii gabdhahoodiiba iyadoo baryahan City wiilashooda ay garaacaan kuwa United ya haddana magaalka iyagu ay haystaan baryahan wax qaadqaadida marka loo fiiriyo iyo awoodnimada marka loo fiiriyo gaygaynimada iyagoo magaalada ku haysto gabdhihii labadan kooxoodna way ciyaareen markii ugu horeysay 30 iyo 2 kun 283
فانس با كسو غيب غالي هاد دانا سيدا سويتا سيتبا هالي بركواد كاتي سولتشر وا سوغو داواني عيارت لقبدي مركا دربي يوغو هورا يدومار ايد احمرا لبادا مانشستر ايوغو سيتي ايا دومار خودو واحي كارا عينكو يوناجي وانا عياراها سوبر ليغا ايد دومار كا إجلان رحمرية ماركا يونايتد كوحدة دي والله قرا عيكوي قبلها يونسيتي بقت كادي هل كاي جول إيركو لكن عيب عليه جوه يكون عادي قبلها كوحدة كبدة عقت ريال مدريد ينا وها هل كاي إنه كصعدة كوب كدو ماركا هوريال كا إسبين ماركي جوه ريسبي مدريد دو ماريالتي يعني كوح قبلها أيالتي دوانا وها عسكر دو واقيرك مدعوين ريال مدريد في لورنتينو باريس ما دام برشلونة أي لا ده هاي كوح دو مرة ووقت عياريسة وهذا سنة كده وده حتى فينال كشمليو جارتي هذا ريال مدريد وكو كعصب أو يعني قبله مركي وجوه رئيسي أو كح سميسته كح قبله مركي وجوه رئيسي سميستين هذا عيب عليك باكو دعدي هذا مركي وجوه رئيسي تاريخ وكو بدعكته ريال مدريد كح أيلادة هاي يا برشلون كح أيلادة وقبلها مركي سكود عن حالي ريال بال عبسته يا سجال جول يا جول بال وجو قرعي يا وريا برشلون قبله هذم حين وريا كوا عصبي محد ألمين حتى محد ويرين ويسين قولشة يا وكاية تاريخهم بملو قليل ريال مدريد تاريخ هذا قبلها هلا بذا كحوض باع ياري كلاسيك ذي وجوه رئيسي دمر بالع ياري برشلون بمركي روح دي جرتي ورني وأنا كح دمر علينا هاي مدريد ما تكح قبل السماء ستان كلاسيك عن عيارنا وقول دمين برش موسم يكح دمره برشلون كح ذي دمر كأيان وقت اللي رجرتي ومدة جرتي وكح عانو قطر بدن أود بدن يورو لقيا غانو عجيب ويان هي السنة كان بيجا بدر السماء ستي مركي وجوه رئيسي أو أي لا بدن كحوض عياران كلاسيك ذي وجوه رئيسي أو يعني كح ريال مدريد يا كح برشلون أو قبله ريال مدريد قبله ذو بالعبية سجال جول أي اللقيه يا جوله والله حقي وانا هوريال كلا ليغا ابر درولا او هوريال اي قبلوه ودنكا اسبين كو ترتمي دوران هوريال كا عيارة اي كو ترتمي دورانو ماركا حالي وحيابا حنبا لود ديبان قليه تاريخ دا مدريد ان ساقال قول ايا قول لغو حاسوسو لغو حاسوغو وحي نقضون تا وحان لا الابي دون ولي قيد با تاريخ ugu weyn waxay tahay markii ugu horeeyay gabdha Barshi gabdha Real ay ciyaaraan Barcelona ayaa 9 gol ku garacday ba la dhigi doona gabdha Real Madrid waxaanu noqday kulan bahdilaad ah oo lagu bahdilay gabdhihii Madridistuhu ahaa boga Barcelona ayaana la soo dhigay iyadoo lagu maadiisan Real Madrid oo waxay leeyeen waa ka aanu gabdhahiini 9 ay ku dhufteen bay leeyeen kuwa ka Real Madrid oo marka cadawtooyadiin halka bay ka bilaabatay oo waa ka hadii aad markasta arki jirtay ragga Madridistuhu iyo Barcelona ciyaaraya haddana waxa bilaabday in dumarkiina la tartansiiyo waari maxaad gabta aadana gabdhaha u gelinaysan war wiilashiyaal isku dhimanay isbaabinaa haddana ma gabdhii baad haddana kab klaasik ugu geliseen calaay xal klaasikadii ugu horeeyay ee Barcelona Real Madrid gabdhoodu dhaxmara Real Madrid looga daadiyo 9 gool iyo gool baa lagu xasuuqay inkastoo kuwa Madridisto ay cusub yihiin haddana kulan maradaas waa dhacday oo waa laga badiyay waxyaabaha caanka ah ee ciyaaraha laga bartayse Koeman 3 gool ayuu dhalay labadii ciyaarood ee la soo dhaafay xulkiisa iyo kooxdiisa uu ciyaaray waa waxyaabaha laga bartay ciyaari xalay dhacay taariikhaha xulka Cristiano Ronaldo ciyaartoga hadda marka la fiiriyo Spain uu ciyaaraya Portugal marka hadda la fiiriyo ninka ugu goolasho badan ciyaartoga hadda Portugal uu ciyaaraya waa Ronaldo Cristiano Ronaldo 89 gool buu dhalay wadanka Portugal ninka ku soo xiga waa Guardiola warwaan raaday Joe Moutinho oo 7 gool dhaliyay Guardiola isba 6 gool dhaliyay Bernardo Silva 5 gool buu dhaliyay waa rag hadda xulka Portugal uu ciyaara Ronaldo 89 gool uu leeyahay ka ku soo xiga Moutinho 7 gool buu haystaa raga Faransiiska dhaaf waxaan ka hadlaynaa kuwa hadda ciyaaraya iyo Ronaldo inta gool isugu jiraan Portugalada hadda ciyaaray odaga ugu gool badan 89 gool Moutinho 7 gool waa ka kuwa kalena marka waxyaabaha kale ee tacal ciyaara laga barto waxa kamid ah Ronaldo goolku xal dhaliyay wuxuu yina kamid ahaa kiis 89aad buu ahaa xulka wadanka kan ee Portugal uu dhalinayo asagoo gool badan buu dhalinayo waa ninka ciyaartu hadda kubada cagta ciyaara ee xululkoodu matalaya waa kan ugu goolasha badan weeyaan xul ninka ninku gool badan ma jirto marka la fiiriyo ku hadda ciyaaraya marka laga hadlana taariikhda waa ka ciyaartu xul ugu goolasha badan Cali Daacnin ilaada ka gool badan mooyaane asagoo waa ninka labaad marka ciyaartu hadda wadamadoodu matalaya ee waqtigan wali ciyaaray aan fariisan Ronaldo ugu gool badan 89 gool buu wadankiisa u haysta war ninkan waa mashiine Ilaahay amarkiiskan 100 gool waa gaarayay waxa ay ahayd xaalay markii ugu horeysay Griezmann uu laga qabanayay bay hadiyana Raheem Sterling waxa lagu leeyahay 9 gool ayuu ku lug leeyahay 7 ciyaarood la soo dhaafay Ingiriiska uu ciyaaray 7 goolna waa dhaliyay 2 goolna waa u caawiyo Harry Kane 5 gool oo rigoora ayuu yaani 5 rigoora ayuu dhaliyay 5 ciyaarood la soo dhaafay Wembley Stadium ku ciyaaray mar haday ka tahay kooxiisu tahay ama ayuu wadankiisu tahay 2 sports buu dhaliyay 3na Ingiriiska uu dhaliyo marka kaasuna waa kaayo master rigoora bay raadahay Harry Kane oo uu wadaya asaga waxay seed xaalay markii ugu horeysay abid uu Koeman u dhaliyay gool wadankiisa kan ee Faransiiska
هديان وادنا ورقة جوا وين إيه ما أنت يعيارها روحة كم إذا كحدة تشيلسي أي صورة جل وين أه إن لقى غادو جناح سوق قصارا بيش الجناي سوادن وريه كغادة تشيلسي واسكير مسكين السنة كوا ورسنت هاي ملاي ملاي زوم زومين سايوا كسر جول كدفاع عن كرين زوم آه إلى وهدو سوم وحكا دفاع كريا وريه كور هو فسحة ويا تشيلسي وعلوش هاي نجوريني ساي يا تشيلسي كليب سوين لوفر على غيا ولا يبيش الجناي أو لقى غادو حيراد سوق قصارا وحني مامل كتشيلسي كرسورين كوخان بالي هاي إن إيه ودي دوران بيش الجناي نعيرتي كحدا أي كرسي ورقة سوق ليش كمادة أقص هري سايس بورتجو أي اللي ليه هي تشيلسي وح أقعد بس دون ترى عفانه وحل غيا ومركز تشيلسي لقى قاضو جناح كليبسي وكسارا مركز كدي مركز لقوق طي إن إسكا الرصانة يا المهة من استجير ككهوس سيا وعيسلين كان هيدي ميسيو أما هيدي رونالدو إسلين ميسيو رونالدو أكود يعني إلما يرزق الرصانة يا وعيسلين أركب أبو بري ميسي نقضاء وكله أركب أبو سيد مي رونالدو كلاعب نقضاء إسلين إلما الرصي ما دافع يا وكه المود أدو كنا وضع ما هي كود الجيران وحل إسكا الرصانة يا وح رونالدو وين لما أركيو وح ميسيو وين arkayo lama arkayo wuxuu wada bakayo koobayaanba follow place ka noqorayaan qarkoodba ya calay hal chelsea waxa kalsooni ku qabtaa lagu leeyahay in bisha janaayo kala ibsigu ciyaaro ay gali doonaan oo ciyaarto iibsa doonaan war u fura chelsea ay wa baradad kari deene dhag kalena waxa ugu miisan inuu ciyaaraha maanta paul pogba iyo maria solanas oo xaskiisa iyo canugiisa ayaa la arkay iyo iska holiday gareenayo yaani fasax bay iska qaateen oo halkaas bay ku dalxiisayaan oo dalxiis bay ku baxeen maadaama ninkan uu dhaawac ugu maqayay wadankiisa uu dhaawacay dhaawadkiisa loogaba wicin uuna saga ciyaarta albania iyo tan adoora ila ciyaariyan talaada marka ciyaartu waxa uu aad u rajaynayaa inuu ku soo noqdo garoomada kulanka leicester city ay la ciyaareysa manchester united isbuuca soo adama horeelada dib loogu soo noqdo marka bagbu waa ka iska yara dalxiisaya waxa kala uu miisan inuu ciyaaraha maanta philip foden waxa uu codsanaya in Guardiola uu siiyo fursad uu ku ciyaaro wuxuu leeyahay maalinka saban isku dayaa uu la wiilkano waxaan markasta isku dayaa uu leeyahay tababarka gudiisa inaan Guardiola tusiinaan u qalmo inaan kooxda koowaad boos ugu ta ka helo horsiti war ragii waaweynaan boos loo haynin Foden uma hadrta wali walow Foden uu jecel yahay Guardiola hadana wiilku in boos la siin kara xilligan uma muuqato waa wiil da'yar laakiin laaciib ah Foden wuxuu codsanayaa balay Guardiola ka codsanaya inuu siiyo waqtiga joogto ku ciyaaro Virgil van Dijk waxaa laga saxay heshiis cusub muddo 6 sanadood oo kala leef buulasi joogayo waxaana ninka kan loo kordhinayaa mushaaradka maadaama Manchester ay mushaarad fiican siisay Harry Maguire ninka dhan ee Ballon d'Orka la siin rabo ee xidiga sanadkaada best la siin rabo ee ku guuleystay xidiga Yurub ugu fiican in mushaar yar uu qaato wax macquul ma ahan mushaaradkiisa xitaa waa la kordhinayaa baa loo leeyahayo ninka kanu mushaaradka hadda 400 iska qaato 400 shaka iska qaato waxa looga dhigayaa 200 kun isbuuc baa looga dhigayaa baa leeyahay waxaana laga saxay baa loo leeyahay heshiis ilaa iyo waqti dheer oo ila 2025 meelaha ka gaaraya waxa isleeyaan idin ka qaadan kooxaha kala kubada cagta Yurub marka ninkii van Dijk ahaa waqtigiisa wuxuu siinayaa Liverpool heshiis soo baray laga saxay waxa socda hadduu leeyahay wada hadlo ninkan heshiis ku cusboonaysiinayo dhan kale Juventus oo free gaadana waxay hadda qorsheynaysaa wari qorshiyaha hadda kor ay ku qaadatay Aaron Ramsey sidoo kale inay ku qaadato David De Gea bisha Janaayo way heshiis la siigaari doonta xagaga dambana waxay rabaan in ninkaasi free ku qaataan marka Juventus oo kooxda Frigaadka ciyaartoogu heshiisada u dhaca gaad-gaada ee lacag laanta lagu qaadan karo waxa hadda isha ku hayaan baa uu leeyahay ciyaartooga David De Gea walow Manchester isku day doonta leeyahay wax walba oo David ku qancin karto inay sameeyaan Manchester City baa iska fasaxi doontaan inkastoo bariyaha Manchester uu gamays ka noqday Jaco isna wuxuu ku soo dhaweeyay wadanka Talyaaniga ciyaartooga Roma ay soo qaadatay Henrik Mkhitaryan wuxuu leeyahay halkan baa kaga fiican buu leeyahay Premier League Premier League uu leeyahay ciyaarihiisu waa kubad dhaqsi iyo orod badan laakiin halkan Talyaaniga uu leeyahay tactic baa lagu ciyaaraa ku soo dhawow wiiri Roma iyo Talyaaniga Jaco ayaa sidaas u soo dhaweynaya ninka jiraado Henrik Mkhitaryan dhan kale Arsene Wenger oo aan xalay warar hore kaga soo gudbiyay oo ahaa in Mohamed Salah uu dhuri yahay wuxuu ku tib oo yaani uu goolashu dadka u diido kuna raacay in maana kubada u diiday Wenger wuxuu leeyahay Salah wuxuu noqon karaa sida Messi oo kale laakiin waa hadii uu doonimada iska dhaafo yani kubada uu dadku u baaso wuxuu leeyahay Messi wuxuu ka hormar u leeyahay Messi waa daacad uu leeyahay kubada uu baasaya qof kasta oo goolku aduu goolka dhalin kara xataa uu dhiibayo Messi haddii aad rabto uu leeyahay Messi oo kala noqoto ha ku noqon buri mid dhuniya ha ku noqon mid kaliya cuna ah gool hortiisa leeyahay Salah bariyahan waa saarantahay waxa leeyahay waxa lagu iftaash baa lagu wada ifinaya waxa dadka dhan ay wada muujinayaan uu yahay mid kaliya taliya ah oo dooniya kaliya inuu gool ku dhaliyo kulli fidna indigeel maana ku kiciya adduunka oo dhahay war madax daasho kubada ma noo baasisid caradu waa la arkay ya kolobna wuxuu yiri anu maxamed saalax hadba ma dhihi karo yiri macnaha kubada u baasmaanay iyo u baasi ma dhihi karo leeyahay marka calay xaal wuxuu leeyahay winger
haddii aad rabto inaad messi oo kale noqoto waa inaad noqotaa sidiisa oo kale messi oo ma ahan buru messi mid dhooni ah oo goolasha keliya un baro ma ahan wuu baasay kubadda baas baa la leeyahay messi biyol darogba dhammaan ciyaartooda kubadda cagtu ayaa uu rajeynayaa nasiib wacan ninka labaad iyo labada sano kubadda soo ciyaarayay ee samuel eto'o oo ciyaaruhu ka fariistay dhammaan ciyaartooda isla soo ciyaareen xataa deeku ku jiro dhammaantood waxay u rajeeyeen nasiib wacanoo ninka kanu ayaa 842 ciyaar xirfadiisu ciyaaray 416 gool buu dhaliyey 411 gool buu caawiyey 20 koob buu ku guuleystay samuel eto'o dhammaan ciyaartooda iska soo garab ciyaareen iyo kuwii afrika ayaa dhahaya nasiib wacan baan ku rajeynaynaa waarwaakee wiilka ku geegeeyay gabadha neymar la dhalatay neymar waa lagu geegeeyay walaashiisii waaru ninka ay shukaansato ama xiriirku kala dhexeeya waa nin la oran jiray gabi gool mar buuna rasuruu ciyaaray haddana waxaa lagu leeyahay neymar walaashiis ravela santos ayaa dib u soo cusboonaysay xiriir kala dhexeeya ciyaartooga brasiliyaanka weerarkay gabriel baraboso gabriel iyo gabadhan heshiis xiriir waxaa ka dhexeeyay 2015 ilaa 2017 xiriir ka dhexeeyay jacayla mar buu kala jabay xiriirkooda laakiin dib u soo cusboonaysiiyeen neymar walaashiis ninkaasaa laga celinayo weriyahanka ah gabi gool baa laga celinayo wallahi neymar walaashii ninkii basareystayo oo yacni xiriirka jacayl ku la sameynayo warwaaka war ma neymar walaashiis baad ku geegeysay ilaahay amarkiiye cayaarihii iyo maanta waa naga intaa.